taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland General Cabdi Xasan Xuseen Cabdi Yare oo ku sugan magaalada Qardhe ee gobolka Bari waxa uu saraakiisha ciidamada ammaanka kala hadlay kordhinta howlgallada amniga lagu xaqiijinayo. General Cabdi Yare waxa uu booliiska ugu digay inay ku milmaan ama ay la ku yeeshaan arrimaha siyaasadda oo ka reeban, balse waajibaadka saaran oo ah xaqiijinta amniga laga doonayo inay gacan adag ay ku qabtaan xaaladda amniga iyo deganaashahaas inaynu ku mitidno oo maanta aynu ku tirtano oo gabdhihii ku tirtamayaan weesha ku tirtamayaan oo sports ku ciyaaray oo xisbiyada hadda loo gudbay inba xisbiyada oo dhiirigelinaya xisbiyada iyo in la isdiiwaan geliyo labada xisbiyadu waa dimuqraadiyad qof xaq u leeyahay mid kasta inuu galo anagu hadday waxaa ka mid ah hadalladiisa xisbiyada loo gudbay anaga xisbi kasta ahay qofka galaahay wuxuu nagu mudan yahay ixtiraam igwal bay noo yihiin shaara inaanu ku ixtiraamno oan ugu wada shaqayno nooc uu yahay sababta waxay tahay mas-uuliyad baa naga saaran ciidankuna xisbi maaha hadduu ciidan xisbi noqdana waa qalab waana qalab dhammaanna uga digayaa dhammaan ciidamada booliiska inaysan ku milmin siyaasadda aysan ka mid noqon xisbiyada aysan ku milmin codaynta askariga xaqba u leeyahay laakiin ka mid noqosho xisbi ama ololeyn xisbi mamnuuc bay ka tahay. Maamulka Puntland ayaa xoogga saaraya sugidda amniga gobolka Bari oo dhowr jeer weeraro iyo qaraxyo ay ka fuliyeen Al-Shabaab iyo Daacish waxaana la geeyey ciidamo ka badan kuwii horey u joogay degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Simsim Maxmed, Mustaqbal, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.